lagaagama baahna in shacabka wada kooto loo xiro kootadaha weynka Soomaaliland baa waayay hadaan reer awdo lahayna uma baahnin kooto xoog baan ku dhaxsanayna waxaan u baahnaa xoog baan ku dhaxsanayna wadada wuxuu yiri magaca Soomaaliya ayaa ku qoran shacabka Soomaaliland waxa weydiinaya in mise mashruuc oo magaca Soomaaliya ku qoran ayaa dalka socda sida darteed axmed uu doorashada inay madaxtooyo oo wari doonayo dalku ima la axmed uu maqan yahay uu arkay in duruufuhu isxireen laakiin saaxiibadeedii madaxtooyada ka hadlay waxa la hadii aad ilaa u hadlaysaan iska casiina xisbiga kulmiyo ilaa ku biira cabdimalik sheekh musucdoon waxaynu leenahay waa in sida ugu dhaqsaha badan xurriyadooda loogu soo celiyo waa in ragga dhalinyarada ah ee dalka maad aragtay maal gashaday wuxuu taray in xurriyadooda loo soo celiyo ceeb bay ku tahay qaranka maxamed cabdi oo tv saddex jira sameeyey haddana ka mid a tv-yada ugu saamaynta badan dhammaan dhulka afka soomaaliga lagaga hadlo in lagula colloobo sideed u aasaastay warbaahin saamayn leh in lagula colloobo xaqdaraan u aragnaa dulmi baan u aragnaa gardaraan u aragnaa waxaan leenahay labadaa oday dalka shaqo weyn bay u hayeen xurriyadooda loo soo celiyo kaas waa qodob qodobka labaad waxaan u mahadnaqayaa ku horreysiinayaa golaha halkaan naga soo horjeeda taariikhda soomaaliland golaha guurtidu taariikhda soomaaliland golaha guurtidu taariikh weyn buu ku leeyahay taariikh baaldaha buu kaga qoran yahay muddo badan oo muddo yar oo beryaha dhexe maad aragtay dadku dhaliilayeen way soo ceshadeen taariikhdoodii maad aragtay dahabiga ahayd bay soo ceshadeen 6-7 xildhibaan bay kusoo ansixiyeen xeerkan taariikhda soomaaliland waa markii ugu horreysay waa markii ugu horreysay maanta xukuumad talada dalka haysa ay ka hor yimaadaan 7 xildhibaan oo golaha guurtida ah iyo 7 xildhibaan oo golaha wakiilada ah wax kale odhan maayo waxaan leeyahay salaamullah cala alxujaaj weeye macnaheegu salaamullah cala alxujaaj weeye maxaa keenay baan isweydiinaynaa inay 140 xildhibaan ka hor yimaadaan maxaa keenay waxa keenay dalkii jamhuuriyadda soomaaliland oo la kala gooyey oo laba gobol ay tageen ayaa keentay waxa keentay ciidankii qaranka oo la baabiiyey baa keentay inay 140 xildhibaan ay ka hor yimaadaan xukuumadda maxaa keenay shacabkii reer soomaaliland oo gaajo la bakteeya oo sicir bararku cirka isku shareeray oo maad aragtay biyala-aantu cirka isku shareertay oo aqalka madaxtooyada ay nacasnimo iyo xumaan waxaan aynan kasoo burqanayn oo tii ugu dambeysay shalay cali axmed lagu sameynayey ay kasoo burqanayaan ayaa keenteen 140 xildhibaan ay dhinac uga istaagaan mucaaradku berigii hore golayaashan waxaan jiray minority 20 xildhibaan 10 xildhibaan 15 xildhibaan waxaan dhaamin baa jiray maanta laakiin waa aqlabiyad waxaan u mahadnaqayaa mudanayaasha labada gole inay garteen inay dalkooga badbaadiyaan iyo dadkooga inay badbaadiyaan waxaan filayaa saxaafaddu inay halkaas kale ka taagan tahay xaaladda qaranka intaa markaan dhaafo mudanayaasha kalaan u banaynayaa xeerkani walaalayaal waxa weeyaan waa badbaadada dalkeenna hal kelmad baan doonayaa soo noqnoqoto inaan saxo xeerka qodobka la leeyahay lumber 20 120 la sheegayo ma aha kulli curiye 2024 maaha ayaa loo codeeyey 2002 doorashadii golaha deegaanka 20%-gaasaa lagu galay 2012-kiina 20%-gaasaa lagu galay maxaa cusub waxa soo kordhay muxuu yahay ee loo qaylinayo laakiin qodobkaa marka 20%-ka gobollada xisbina gaari waayo maxaa lagu kala baxaa ka ku-xigaa lagu kala baxaayo haldheerigaa la tirsadaa laakiin hal qodob baan rabaa inaan ka jawaabo waxaan arkayey mudanayaasha gobolka wadal ka soo jeeda qaar ka mid a iyo xukuumadda oo isku dhan oo ka hadlayo leh waxaan u hadlaynaa gobolka wadal gobolka wadal ay u hadlayaan waa kow muuse madaxweynaha qaranka yaa ka fadhiyaan uu saddexda wasiir iyo saddexda agaasimo kaga soo ururiya wadal waa kow waxaan xaqiijinayaa oon shacabka reer awdal reer soomaaliland iyo guud ahaan qarankaba u xaqiijinayaa hadalkii shalay guddoomiye cali axmed jubli sheegay ee ahaa in waddadii jabuuti ilaa soomaaliland isku xidhaysay waddada ay la hor istaagay oo gacanta wasiirka ay dadku u yaqaanaan wasiirka ugu wanaagsan ee sacad cali shire uu siyaasadeeyey isagoo uga dan leh inay keliyata gobolka awdal inuu ku xumeeyo ugu talagalay waan xaqiijinayaa waddadaa wuxuu yidhi magaca soomaaliya ayaa ku qoran shacabka soomaaliland waxaa weydiinaya in mise mashruuc oo magaca soomaaliya ku qoran ayaa dalka socda iska daa kuwa magaca soomaaliya ku qorane
وحكس على ذلك هو مجاية شخصيات صومالية دور دنتها لون حارسته سيدات ماير كي مجاية دي مقدسو انجينير يريسو مشاريع 2 مليار دولار ايا كس على ذلك وار مشروع عاصي وان نرول يجيري ايو شعب كاودوليا نيكا وطولا يا وحد سيدة هنا سيدات فصحيسا وطادا سيدات فصحيسا لقاق مباهنا ان شعب كاودول كوطلو عنا كوطادا هويك السومان لنبوهي هدان ريرا وضل هنا ومباهنين كوطو حوك ما كنت أحسنين وحنو باهنين حوك ما كنت أحسنين وحكيك بحيا صاحب هذا ألقى كان لعبة نحن لنا لها أحمد إسماعيل سمت الدور شو بدك تقولي وكان قبل دوني دور شو لما لعبت هيدا هالشيء يا صلح كي مدي هذا يا القرن وطلق قريب كم مدي أي سمي سي وهم بدك وينو ناس أو كتب يجي أي الله كل خي إنه أحمد دور شو لما لعبت هيدا ما أنت خسوا قبل كلو سيد أدرت يا أحمد دو دور شو تاني أنا يوم بدك تقولي أو وري دوني يو دلكوا يوم الأحمد ومقيا واركينه ظروفه سحلان لكن صاحب هذا دي مدحتوه ده كان لي واحد له حضي هذا الله واحد لسان اسكع عسيل حسب كل بيه الله كبيرة الله على كبيرة له أن عد جاره الله قد نهي 20% كم تجرو حسب كا أور كاف كلا ده عيا كله يرادو تاني كشقي سنة يا حتى الله ده محاول شقي سنة ساعات ترادو هبل يا مهرب هذا جالسي قبل كسيج دكمة كستي يا قار كستي يا قاب كستو تاعي يا ده وتبعي ركبوا الرسنة يا ضبوا الرسنة يا نيك الدنيا نسكع عليها هذا هو الرسول وطد كاك اسمه او اخلاق وناكسن يا دمع وناكسن يا ما دركتي دي حد حد شو ناكسن بعد دخل لوك اسمه مدنيا شهر بنين يا ادي اد بعد ما سنتي وحا سيو على قبطان بريتوريا سانتا بي سانت كنت محمد اي ويدي جوغا وفي أب وابلكيشن عصري أوقع قبطي رأي هذه إذا دمانية ديت سيدا ساد سهل إيفي سي بلاس حوالة تاج بانجي غف إيه أديق إزقاسين تا أكو سورت قرينا يعينا صوماليا قيمة جوك سوع الكفتير وفي أب كلاس ودك أب ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا.